waxaa maanta si rasmi ah loogu fariistay magaalada Hargeysa imtixaan loo galiyo shaqooyin ka banaanaaday wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland oo ah wasaarad cusub oo dhawaan madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo magacaabay shaqooyinkan oo muddooyinka u dambeeyay baahintoodu ay socotay ayay codsiyada shaqadan waxa soo xareystay tiro ku dhow 204 shaqo doon ah oo u badan dhalinyaro reer Soomaaliland dhanka munaasabad magaalada Hargeysa loogu qabtay gelitaanka imtixaankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland ilaan khadar haaji yusuf gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda sharmaaka ahmed maxamed geelle iyo masuuliyiin kale waxaana xafladda ka dhacday hoolka shaqaalaha dawladda soomaaliland gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda soomaaliland mudane sharmaaka ahmed maxamed geelle iyo masuuliyiinta hay'adda shaqaalaha oo madashaasi ka hadlay ayaa xusay sida ay uga go'antahay in shaqo walba oo qaranka ka banaanaato loo mari doono hawnaan hufan oo cadaalad ku dhisan sidoo kale masuuliyiintani waxa ay sheegeen in dhalinyaradu ay tahay horumarka koowaad ee qaran leeyahay iyagoo oo dhalinyaradu imtixaankaasi gelisay shaqadoonka ahaana hadalo dhirigelin iyo waana isku jirta u jeediyay waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya ay yiraahdeen in hay'adda shaqaalaha dawladda waxay maanta 19 bishu tahay August 2017 hawl muddo dheer soo socotay kadib halkan isugu keentay dadka intan leeg ina tartan u gashaan jagooyin shaqo oo ka banaan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxaa halkan inala fadhiya madaxdii hay'adda shaqaalaha madaxdii jaamacadda shaqaalaha dawladda iyo madaxdii wasaaradda iyo shaqaalihii hay'adda shaqaalaha dawladda waxaa halkan la isugu keenay waa tartan nambarka la doonayo iyo nambarkii halkan fadhiya waa kala badan tihiin laakiin dhammaantiin walba hunguri baa kaga jira kii helaana waa nasiibkii kii waayana waa nasiibkii laakiin labadiintiinuba waa hesheen waayo waa tartanteen waxaynu isugu nimi halkan waa imtixaan baynu isugu nimi imtixaankaas waa laydiin sheegay tiro kooban buu noqon doonaa laakiin nin waliba nasiibkiisu qaadaya muhiimadda aan ugu kala hadlaya waxa weeye in la ilaaliyo anshaxa iyo nidaamka imtixaan qaadista ayaan idinkula dardaarmaya ma aha dee markii horeysay aanu imtixaan halkan ka qaadnay hay-adda shaqaalaha kuma cusba maxadka kuma cusba macalimiinta kuma cusba sidii kuwii horeba u mari jireen shalayto halkan wax lagu gelayay key masterisk oo tartankiinan ka adagi dhex maray way kala guuleysteen imtixaankiina si degdega baa loogu soo dhejiyey sida ugu dhaqsaha badan baa imtixaankiinana haddii alla yiraahdo loo soo dhejin doonaa waqtiga imtixaanka la gelayo wax la rabaa qof walowba dhugmadkiinana waa laysku jeegarayn doonaa mar labaadna classeska laysku jeegaraya iminkana waa laydin soo jeegareeyey waxaan idinku dardaaraya ama aan annaga naga go-an haddaanu macalimiinta noo kitaabka qur-aan aanu ku dhaaranaynaa imika idinkoo jooga inuu imtixaankaasi cadaalad xagga iyaga uga dhaco in samayntiisu cadaalad tahay sixiisuna cadaalad yahay hay-addana waxaanu isku ognahay iyo guddoomiyaheeda iyo agaasimaheeda guud iyo ku-xigeenka guddoomiyaha iyo shaqaalaha oo dhanba war waxaan cadaalad ahayn inaga reeban waxaynu garanaynaa dhammaanteen inteenan inta idinka soo horjeedayay intiina imtixaanka u diyaara waxaa halkan aynu u nimid shaqaynu soo doonannay waxaanaynu u baahannahay cadaalad cadaaladuna waa ta ilaahay subxaanahu wa tacaala wa aqiimu lwasna bilqisti walaa tuqsiru lmiisaan yacnii ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa cadaaladan koonkan ku dhisay raggaa inala jooga ee woorseedka ka yahay sharmaarke iyo intaa la shaqaysa guddoomiyaha agaasimaha iyo dhammaan inta kale ee yacnii komishneerada komishinkan aynu joogno waxay muujiyeen maanta iyo maalmo ka horreysayba oo bilow ah in ay daacad u yihiin dalkan in cadaalad inay sugaan ay doonayaan waxay ka soo saareen mugdigii iyo xantii lagu xaman jiray mas-uuliyiinta sida anigoo kale iyo inta iga sarraysaba oo wasiirbaa wax qorta iyo agaasimaa wax qorta xantaasay meesha ka saaraysaa waxaan doonaa uun qof quality leh oo shaqadii loo diray si cadaalada ku qabsan kara oo dadaalaya oo hadhow tole wixii loo dira ka soo baxaya in noo yimaada ayaanu shaala doonnaa qof saaqida haddii qabiil iyo wax kale lagu qaato daadun buu kuugu rogay adunba marka dambe ku caawi doonaa marka taana waan iska ilaalin doonaa insha allah dhammaantii dad aqooyahana tiin oo imtixaamo horey usoo galaya uma baahnidiin in sida imtixaan loo galayo sida loo dadaaliyo sida loo tartamo aan iskaga warrano wuxuun baynu isugu nimidnay in aynu niyaddan isku adkayno isla markaana ilaahay uga mahad celinno inaw inoo suurto gala nidaamkan aynu doonayno in wixii qarankeenna usoo kordho si daah rogan lagu kala helo kaalimo aad ku tartami doontaan oo 30 ku dhow baa waxa wasaaradda dhaqanka aan uga mahad celinayaa runtii hortiina waxaan uga mahad celinayaa
garashada iyo la shaqeynta ay hay'adda shaqaalaha dawladda la shaqeeyeen ay ogolaadeen wixii ay hayeen dhulka intay soo dhigaan ee dhadan tartama oo qaranka Soomaaliland ku tartama dhalinyaradiisu waxaan islay wasiirka wax weyn baa caawiyo macallin buu hayo dhamaantii intii naba ubadkiisa baa tiino isaga kala jecelaysiga ee runtii aan kala jecelayno bartanka iyo badkay noo soo dhigay hay'adda shaqaalaha dawladda saraakiisheeda waqtiga adag iyo saacadaha badan shaqeynay si waxaas ay u si feera oo wanaagsan oo daahrugan ugu dhacara waa rugaan baliyay waxaan isku ognahay qaranka Soomaaliland waxayna dhex yaala ma badna laakiin waxa ina dhex yaala intuu doonaba hal leekaade inaynu si cadaalad oo nadiif ku qaybsano inaynu si tartan aan ku qaybsano in qofka walaalkii maanta markuu imtixaanka galo haduu guuleystana waa galad haduu guuleysan waayna godoladiisu baranayaayo idan waa galad labaad wuxuu ogaan doonaa halkii uu qalday iyo ereyga iska dhaafay halkuu awal ka diiqadoon jiray dalka nici jiray maanta waxa laga yaabaa barayfid inuu dib u galo oo uu soo gaado meeshii yareedo shalay uu qalday isagoo ku kalsoon gabadhina gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geelle ayaa madashaasi waxa uu ku dhaariyay macallimiinta imtixaanka qaadayay iyagoo oo sidoo kale dhalinyaradii araajida soo xareystay isla markaana shaqadoonka ahaa isla maantaba u fadhiisteen imtixaankii loo galay shaqooyinka ka banaanaaday wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland Cabdi Fattaax Xasan Xuseen Xareed Kalsan TV Hargeysa